habeen wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada war waxay dalka iyo dibadda naga soo gaaray qodobada kala duwan ee warka ku daawanaysana waxa kamida shirka Afrika iyo Jarmalka wasiirka tamarta ee jamhuuriyadda Djibouti ayaa ku guda jira ka qayb qaadashada shirkaas dalka Suudaanna hay'adda qarabada midoobay xootiga waxa ay sheegtay in ay barakaceen in ka badan 1 milyan oo carruur ah qodobada iyo qodobada kale ayaad warka ku daawanaysaan imikana ku soo dhawaada warkii oo dhan shirka 16aad ee madasha tamarta Jarmalka iyo Afrika ayaa maalintii labaad galay kaas oo ka socda magaalada Hamburg ee waddanka Jarmalka wasiirka tamarta qaabilsan khayraadka dabiiciga mudane Yunus Cali Geedi ayaa ka qayb qaadanaya shirka wadatashiga ee ku lug leh tamarta hydrogenka mar laga weydiiyay wasiirka amurtan su'aal ayaa waxa xubnaha ka soo qayb galay uga xog waramay khayraadka hydrogenka cagaaran ee Djibouti iyo fursadaha maalgashi ee tamarta wasiirka tamarta waxa uu sheegay in tamartan ay qayb ka tahay yoolka xukuumadda ee isticmaalka tamarta aan dhamaan ama bilaa qashinka ahi xarunta tiknoolojiyadda iyo hal abuurka ayaa soo gabagabeysay madasha dadweyne ee gobolka Dikhil oo diirada lagu saaray isku duubnida wadajirka iyo horumarinta reer miyiga xarunta tiknoolojiyadda iyo hal abuurka ayaa waxay amurtan kala kaashatay wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adda Prud waa markii ugu horeysay ee barnaamij noocan ah xarunta tiknoolojiyadda iyo hal abuurka qabanqaabiso gobolka midnimada waxa munaasabadaasi lagu soo gabagabeeyay hawlahaasi u joogay prefega gobolkaasi Dikhil Xasan Cabdi Rooble gudoomiyaha maamul goboleedka Mahad Xuseen Axmed Drogba iyo agaasimaha guud ee xarunta tiknoolojiyadda iyo hal abuurka mudane Samatra Cabdi Cusmaan oo lahaa hindisaha iyo qabanqaabada barnaamijkan madasha dadweyne ee aragti wadaaga ayaa sidoo kale waxa ka soo qayb galay cuqaasha waxgaradka haweenka iyo dhalinta gobolka midnimada kulankaasi dadweyne ee laga soo gabagabeeyay gobolka Dikhil waxa uu noqday madal loo dhannaa oo aragti wadaag ah sidii loo sii xoojin lahaa wadajirka bulshada iyo dadaalka horumarka dhulka miyiga gabagabadii munaasabadaasi wax shahaadooyin loo qaybiyay dhalinyarada kala duwan ee kaalin doora ka soo qaatay madashaasi wafdi ballaaran oo ka kooban hay'adaha dowladda ee kala ah UNFD, ADDS iyo CLE ayaa gaaray xarun goboleedka Dikhil halkaas oo laga dhaqaajiyay mashaariicaha dhaqaale abuurka iyo kobcinta shirkadaha yaryar ayaa waxaa maalgelin u ogolaanaya haweenka gobolka Dikhil si ay u horumarin karaan hawlaha ganacsigooda ujeedada barnaamijkan ayaa ah kor u qaadida iyo garabgalka maaliyadeed ee haweenka gobolkaasi gacanta ku haya ganacsiyada yaryar waxaana maalgelintu ay ka caawineysaa ballaarinta iyo xaqiijinta hanka iyo himilada ganacsigooda barnaamijkaas oo qaab iskaashato kooban ah ayaa waxaa ka faa'iideystay qaybaha hore in ka badan 20 haween oo ku nool gobolka Dikhil munaasabada dhaqaajinta hawlahaasi waxaa ka hadashay mid ka mid ah dadka ka faa'iideystay oo ah Farduusa Waaberi gobadkan ku jirnay wacyigelinta aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu soo jawaabteen kulli waxaan isku dayay maanta waxaan joognaa in mashruucii toddobaadka cisho aan Dikhil joognay ay wacyigelinta aan ku jirnay iyan maanta daahiisii la furayaa insha Allah hadaan ku bilaabo mashruuca macnihiisa in mashruucu waxa weeyaan kulli waxaan u maleyn dumarka reer Dikhil dhammaan in way ka dhargeen si fiican bay uga dhargeen maasha Allah haddana waan isku daynaa dib inaan u macnayno mashruucu wuxuu ka dhigan yahay afka qalaad waxa lagu yidhaahdaa groupe d'entraide par infinité haddaan soomaali ku macneeyo waxa weeyaan in ururka walaalnimada u soo ururay uu ka dhaxeeyo dhexdiisuna samafalka mise isgargaar dhexda dadka dumarka isgargaarayaan sidii asoosaasooyadan u naqaanay aada buu uga duwan yahay waxaan idhiba ahayd 15 ay dumar walaalo ah isfahmaya wanaag ka dhexeeyo dumarku kolley sidooda kaleba mashaakilku iska badan yahay hore baan u nidhi lacagna kolkay dhex timaado mashaakilku sii badan waxaan idhi haddaad isku soo dooratiinuun 15 qof oo dee heblaaye heblaaye heblaayaan isku nimaadno cisho ma soconayo
waxaa sidoo kale munaasabadaasi ka hadlay xildhibaan jaamac geedi oo faahfaahinka bixiyey mashruucaasi waxaa hadaladiisii ka mid ah. waxa weeyaan mashruucan in badan sugaynay ayaa maanta soo cagadhigtay magaalada midnimada ee dikhil. mashruucaasi oo ku saabsan hooyada, mashruucaasi anigu shaqsiyan waan soo arkay, calicadda waan arkay, holhol waan arkay, aad iyo aad bay uga faa'iidaysteen. annaguna in badan baan sugaynay. maanta hadduu de ilaahay keena dikhil, waa mahad ilaahay. waxaan kaloon uga mahad celinaynaa wasaaradda adeedeesta oo iyadu hogaaminaysa oo mashruucan keentay dikhil. uu directeerka yahay mahad maxamed jaamac, aad iyo aad baad u mahadsantahay leena awalan. intaa kadib, mahadda kadib, waxaan u sheegaynaa hooyada dikhil, waxaan u sheegaynaa hooyada midnimada, mashruucan waa lagu faa'iiday. reer cali cadde, reer holhol iyo tajuuro intuba way ku faa'iideen. dee uma malaynayo hooyada dikhil inay ka gaabin doonto. waxaan ku leenahay hooyada dikhil, tartankaasi waa inay si xooga u gashay qayb libax ka qaadato, si aan maalin maalmaha ka mid a hadduu ilaahay yidhaaho aada mashruucyo ama warshad aada u samaysaan warshado. isla munaasabadaasi waxaa ka hadlay prefega gobolka dikhil mudane xasan cabdi rooble, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa. brojegan waa laga waldhegeysan yahay arrintan oo saddex ishaad kasoo shaqaynayseen oo wax nini barayey oo shaqaalihii adadeesta ay nila joogeen waad fahamsantihiin baa u malaynayaa. ee waxa keliyatee nigu dardaarayo annaku haddaan heer jabuuti nahay ma naqaano sida wax continuity lagu sameeyo amba waqti dheer wax loo hayo. marka warsa waan firfircoonahay, laakiin markay dhowr bilood dhexda socoto waan daalaa, waan kala yaacnaana. markaasi waxaan iweydiisanayaa inaada kala yaacin, inaad brojega gacanta si fiican aad ugu haysiin. samir horta inaad la yimatiin, samirka ugu weyn wax kastaba haddaad tidhaahiin maanta wareeso dhal haddaad tidhaahiin ma soconaysadee. laakiin betita beti waqti in yar waxa isku dardara si fiican haloo hayo. takana wanaagga u weyn wuxuu weeye in ismaqalka waa inaad ismaqashiin. haddaad ismaqli weydiin wax nii socon karaya ma jiro. markaas marka waxaa nigu waaninayaa oo nileeyahay arrintaasi waa arrin wanaagsan. walaaleen adds ee weyn garab joogaan. markaasi annaguna diyaar baan inahay, autorite politik oo dhan diyaar bayna yihiin. dibitayadii way joogaan markaas regionga. waxaad u baahan tihiin oo dhan waan ka wala hadli karaynaa, laakiin brojega waa inaad gacanta ku haysiin, waad inaad xajisiin, waa inaana samir la timaadiin. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay xogeyaha guud ee ururka qaran ee haweenka jabuuti nafde marwo faadumo muuse iyo agaasimaha wakaaladda hor umarinta bulshada mudane mahdi maxamed jaamac, waxaa hadaladoodii ka mid ahaa. salaantaa kabacdii aniga faadumo ahaan farxad gaara ay tahay inaan maanta barnaamijkan oo in badan ay reer dikhilna weydiin jireen dumarka reer dikhil markaan us aragno kulannada iskula kulanno ay odhan jireen barnaamijyada ay dumaradii gobollada kaleba ay horumar ku gaadheen maxaa uga ba'ay reer dikhil. maanta alxamdulilah ilaahay baan ku mahadiyaa in aan joogo oon reer dikhil maanta daah furkii barnaamijkan inaan maanta ilaahayna joojiyo. waxaan horta marka u hore ilaahay baan u mahad celinaynaa alxamdulilah rabbilcaalamiin aan leenahay. marka xigtana kolley wax waloo horumarka haweenka loo soo fidinayo sida haweenka reer jabuuti meel kastay joogaanba ay kaga baxaan saboolnimada, annaga haddaan nahay mas-uuliyiinta ururka haweenka jabuuti anoo ku hadlayaa marwada koobada magaceeda ku hadlayaa ahna guddoomiyaha ururka haweenka jabuuti, waxaan aad baan ugu faraxsannahay. waxaanan jecelahay in haweenka reer dikhil sidaa ay soo sheegeen ee loo soo micneeyey barnaamijku siduu u hirgelayo oo meelo badan lagu soo tijaabiyey hortiin gobolka cali sabiix hadday tahay iyo gobolka obakh iyo gobolka cataba ay dumarkii annagu aan mar kasta la kulannoono aragno jaranjarooyinkay soo mareen iyo maanta halkay taagsan yihiin himiladay doonayaan inay gaadhaan reer dumarka reer cali cadde iyo holhol gaar ahaan aan soo aragnay oon aad ugu faraxnay in maanta gobolkii midnimada la keeno oo reer dikhil ay ka faa'iidaystaan. lacag badan baan gelinaynaa, lacag baa la ururisanaysiin. markaa lacagta aad ururisatiin inikus ku celcelisiin el soo celisiin ni aragno wax alqabsanaysiin yaan anaguna lacag gelinaynaa. lacagtan gelinayno dikhil waa ilaayo lacag 40 milyan ku dhow. caasha markaa waxay sheegtay
لعقتها واحد دونا ندخل كده حدورته بخارة الذين إن البخارة ذاسي الكيب ستين واحد دونا نكو إن البخارة سمي ستين مركي الله هيدان دخل سوق مجرو ده يضا وحبا ولا بلابين بلسي شابتين أنا كنا واحد كهل لنا على عدة أنا واحد مسيري هينو دخل السوق لا يضحي وايو الك مقالة ذا حواش كالك لوجا كيرن شري دخل بهيت وكو يتوب يا أكتينا أنا كو واحد دوننا إن الدخل يا علي الصبيح يا أبخ يسكوح النهضة إسلا قبل كاسي دخل وفتي بلارن أي بقشة كنت جاي كم تاعي حقيا جودة أورك قرن أي هواين كجبوتي مرو فاضم موسى وح حرقة كجرت حرمتا إن فدي قبل كدخل مناسبة بلارن الله قط على جلي ده فرقة حرم تاسي إن فدي دخل ودبو عصريين يقلبين بلغو سمي وحكى سوق بجلي هواين كقبل كاسي ka gobolka dakhil ayaa boogaadiyay kaalinta iyo doorka xarumtana ay u leedahay isku dubaridka wax qabadka lagu taageeray haweenka munaasabada qodobka laga jiray xarumtaas waxa ka soo qayb galay prefect gobolkaasi gudoomiyaha maamul goboleedka iyo masuuliyiin kala duwan oo ka tirsan laamaha kala duwan ee dawladda mas'uulka xarunta NFD ee gobolka Dikhil oo halkaas RTD ugu warartay ayaa waxay hoosta ka xariiqday aamiyada balaaran ee dib u hanbaqaadka xarunta NFD filad ugu horeysa soo la soo la soo fray wa pitch waxana qabqaabinayay adadeesta talabaad maanta halkan waxaan u joognaa xafladeedii labaad oo lagu furayay aqalkii NFD da oo horay iskaga sii dhisna oo nolo dib loo habeynayay u joognaa talabaadna qalab jadiidana loo dhigay insha allah qiimaxsimo oo dadadaasan culinayna iyo gabadhii la siiyay enterprise ka la siiyay iyo hooyo khadra oo iyadana halka ka salaamayo aabisna ismaaciil oo isaguna halka aan ka salaamayo iyo dakhl oo dhan oo wada salaamayo waxaa sidoo kale halkaasii ka hadlay prefect gobolkaasi waa prefect cusub ee mudane xasan abdi roble waxa hadaladiisi kamid ah nimaanta farxad weyn bay tahay ee imaanta kaygi aaymada dakhil wuxuu la kulmay ee saddex mashruuc oo waaweyn oo aan maanta aan furnay mid waa forumkii aan ka soo baxnay oo ka hadlaysay ee cohesion social iyo resilience communautaire ki aan imaanka ka soo baxnay tii kale oo ku xigtay istaageersiga dumarka ee loo sameeyay maxayda cooperative-ka dumarka taana waa project aad iyo aad u fiican tan baa ugu sii wanaagsan oo ah xaruntii marka hooyooyinka dakhil marka meeshan deenu aan soo galay ee waxaan arkay wax fiican oo dhex yaala qalab fiican oo heer sare ah marka waxaan horta mahadnaq u celinaynaa UNFD-ga kadibna waxaan ku xigsiinaynaa ADDS oo markaas ayadu mashruuca finansaysay oo maal gelisay ugu dambeynna waxaan u mahadcelinayaa walaashiin oo ah maxay ahayd entreprise-kii ee dhisay meeshan oo weliba gabar heer dakhila maaha qof dibadda ka yimiday marka shaqadii samaysatay innagu awla aragteen marka waa shaqo aad iyo aad iyo aad markaas u wanaagsan marka hooyooyinka dakhilna waxaa leeyahay waxaan inii sameeyey ee maantana inii furay de ku gacan adkaada si fiican markaasi u haya si fiican u dhowra markaad ininka markaasi inii anfacaysa ininka markaasi mahaydi ku anfacsanaya ee waan arkay makiinadaha yaala kulley iyo kulley ininka ku shaqeysanaya sida secretary general ku sheegtay qorkaasi waxaan nin sameyn doonaa qof ni tababara taasna waa mar waa marka mahaydi waa arin kale oo aan ku faraxsanahay qof baa xaq inigu soo detaashinayaa arintan waa arin aan ugu maqan hadnaqayna NFD-ga marka waxaan leeyahay haweenka dakhil waa maadsantihiin markale ee markale waxaan nigu celinayaa ee mashruucyada maanta inni furay waa ida ku gacan adkaatin oo ku fara adkaatin
sidoo kale waxa munaasabadaasi ka hadashay xogayaha guud ee ururka qaran ee haweenka Jabuuti Marwo Faadmo Muusa waxa hadaladeedii kamid ahaa ay ku sameysan karaan in badan bay dumar kareeb akhri sugeen maantana alxamdulillaah rabbil caalamiin horta markii ugu horeysay ilaaba mahadle markii xigta waxaan jecelay wakaaladda ADDS oo gudoomiye ka yahay in Mahdi oo iyagu dhisay oo mashruuc aan qaatay oo maal galiyay ayna dhistay waan jecelay inaan sheego in gabadh haweena oo reed dakhil ay dhistay gabadhaasoo ah walaashay maxaan ku raay Yasmin dhistay gurigan oo si qurux badan ku farayaraysatay oo u dhistay taasina waxaan leenahay waad mahadsantahay hambal iyada nu soo jeedinayna marka xigta waxaan jecelahay gurigan waa guri in badan la sugeeyay qalab badan oo qaali ah la dhigay anaguna waxaan ku dadaali doonaa dan ururka haweenka Jabuuti nahay si aan u keenin lahayn dhawaan waxa way ma doonta inaan bari doonta makiinadahaasi inaan tahablaha masuuliyiinta kolay waxa dardaar anaga oo aan fariin uga sidaa marwada koowaad ee dalka in wixii loo sameeyay haweenka in haweenka reer dakhil ay ku fara adeegaan sideedoo u ilaashadaan meeshna noqoto meeshii haweenka reer dakhil oo dhan ay ku kulmayeen fikrada isku weydaarsanayeen horumarka ka gaadhayeen mashaariicda maanta aan soo furnay ee dumarku iskugu imanayaan kolay waxay noqon doontaa meeshii kulminaysay hawooyada reer dakhil oo dhan ay noqoto albaabkii u furnaa marka dhammaantoodba waxaan tufriin iyo dardaar aan uga tagayaa in lagu fara adeego xoolaha oo la ilaashado oo dhalinyarta suuqtu haweenka ablaha yareer ee reer dakhil ay si fiican uga faa'iideystaan ilmaha ku bartaan ayaan formatiga ku bartaan mashaariicda wixii dawladdu ay u fidanayso dumarka oo dhanna ay noqoto meeshii kulminaysay ee haweenka ablaha reer dakhil ay ka faa'iideysanayeen wararka dakhil inta hadii aynu kaga imano caasimada Jabuuti Xaaji Naasir Faarax Bulaale ayaa maanta dib loogu doortay hoggaanka sandikada ganacsatada qaadka. Doorashada hoggaanka sandikada oo lagu qabtay xarunta dhexe ee sandikada waxaa ka soo qayb galay dhammaan guddiga fulinta oo ka kooban 50 xubnood. Xaaji Naasir Faarax Bulaale ayaa waxa uu ahaa murashaxa kaliya ee loolanka ku jiray, waxaana uu si aqlabiyada u helay 46 cod. Waa markii ugu horreysay ee Xaaji waa markii labaad ee Xaaji Naasir Faarax Bulaale loo doorto hoggaanka sandikada ganacsatada qaadka. Waxa uu xilka u hayn doonaa muddo 4 sano ah. Gudoomiye Naasir Faarax Bulaale waxa uu u mahadceliyay dhammaan codbixiyayaasha, waxaana uu ballan qaaday inuu sii xoojin doono dadaalka horumarinta sandikada ganacsatada qaadka. markii lagu dhawaaqay guushiisa dhammaan xubnihii ka soo qayb galay ayaa halkaasi ugu hambalyeeyay RTD oo dareenkiisa weydiisay gudoomiye Xaaji Naasir Faarax Bulaale ayaa hadaladiisa waxa ka mid ahaa walaalaya ee reer Suuski sida niyadsanka ay noogu igu footeeyeen ay mar labaad igu soo celiyeen way ku maadsan yihiin anoo dadka Suuski mar labaad u celinaya siinid samaa oo walaaltinima oo wanaaga iyo aniguna u libin laabayaa dee maaragtay shaqadaydii iyo maskaxdaydii iyo aqoontaydii imikan u libin laabayaa sidii si kaxalad leh oo fiican aan u qabanaya. Xarunta American Corner ayaa waxaa laga soo gabagabeeyey tababar ku aadanaa barashada luqadda Ingiliishka. Tababarkaas ayaa waxaa ka faa'iideystay qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda oo ay ku jiraan shaqaalaha golaha dhir raadiyaha iyo telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Qabanqaabada tababarkaasi waxaa isku soo dubariday safaaradda Mareykanka, waxaana uu qayb ka yahay barnaamijkaasi tababarada tayeynta shaqaalaha dowladda. Gabagabadii tababarkaasi ayaa waxaa loo qeybiyey xubnaha ka qayb galay tababarkaasi shahaadooyin muujinaya aqoonta ay ka heleen xagga barashada Ingiriishka. Shucayb Jaamac Cumar oo ka tirsan RTD kana mid ah shaqaalaha ka faa'iideystay tababarkaas ayaa inooga waramay dareenkiisa farxadeed. Waxaa farxad weyn maanta ayaa ugu yiri inaan soo gabagabeynay tababarkaasi luuqadda Ingiriishka uu socday in muddo, waxaana maanta inoo sahlan buu yiri in aan qori karino isla qolkaana aan akhrin karno buu yiri luuqadda Ingiriishka. Raymond Wedge madaxa dhaqanka iyo warbaahinta ee safaaradda Mareykanka oo ka hadlay kulankaas waxa uu hoosta ka xariiqay ahmiyadda barashada luuqadda Ingiriishka. Waxa aan xusayaa buu yiri in tababarkan ay ka faa'iideysteen
قيب كمدا شقالها ورباهين تبويري أو أهمية وين وولي هاي بويري برنامج كان جودهان كارهانا لو قد إنجليش كأيو فهم كيغا إيو قرال كيغا إيو أخرس كيغا انتبا قبل كا تجارنا مشاريع هرمر أي لجهر قلية قبل كاسس سندي هو جدا بيه وحكم ذها هوتيل كوين جديلة أو سيء فرصة تعبر إيو شقاء دلنتا قبل كاس هوتيل كاسي وين جديلة أي وح وصف كهرك جرا حرمة هو وين فرصة شقاء سيء دلنتا وريها ارتديد قبل كا تجارة أي أور بحنتن كومو جنا يدور كشقالي سنت لالنتا إيه هوتيل كا إيو سيدو وجد جواب بباهدا شقو إيه تبابر إيه لالنتا ترى لالنير أه أو هالكاز عن كل كلاني أي إنوغو ورمي درين كوغا كو أدن فرصة ده كل دوان إيه هالكاز أي كهلين وحا أي نوشيغين إن أقون إيو حرفة بدن با أي كهلين وكو أدن شقوين كا هودال كا إيو وليبا دالحيس كي إيو سودوين تا داد كا معاميشا إيه عالقاسي بوقشادة كو يماد ميت كميدا شقالها دانيرادا شقالها كا هودال كاسي او ارتدي او ورانتاي ايا وحاي هوستا اي كحرق داي إن فرصد وين او شقو او سيي هودال كو اسلاقول كانا او سي وين او سودوية دانيرادا كلادوان إيه او تيميد قدر بلابي إن تيم كي جديد الريزور أتوقع ريسبشن مركب ما حكى شغيانو صدوين تا إيو مركتي كاستمر كا مركتي بروبلم كوجا سلوح إن عن أصولي سان سينو دونك سي opportunity في عن شغى وناكسن ويان والله يكون فرح سنة هاي أتوقع عن دليار تجربتي دي بده وحكى صعب برتاي فرصة وهلان إن كشغيان ودن كوجا أنا جانا وحي نقطة فرصة قالي إن أنا لشقة يو ضد كنا رجبوتي ولي بقى أنتجوري ما ذي ولي بقى جعل هينا اللغة عفر كنا عم بيرصدو إنك صان اللغة بدن كهلا مركا والله فرصة في عن ويان وحنكم هذين يا برهان محمد جديرة أو ماركتي opportunity جنجان كسي قبل كا على سبيحنا إذا ماذا عن شورات كا قبل خاص وكاشان يا إذا كا بوليس كا قبل كا يا جانتا كل قات شرع الدرا oo dhan 9200 kilogram qaadkaasi sharci darrada ah ayaa lagu gubay sida uu sharcigu qabo ama uu hoosta ka xariiqay maxamed muumin xasan taliyaha ciidanka canshuuraadka ee gobolka Cali Sabiix oo hoggaaminayay hawlaha kala duwan ee lagu soo qabtay qaadka agaasimaha guud ee xafiiska qaranka u qaabilsan canshuuraadka ayaa hambalyeynaya ciidamada kala duwan ee soo qabtay qaadkaasi sharci darrada ah waxana uu hoosta ka xariiqay dagaalka ka dhanka ah waxyaabaha sharci darrada oo wiiqaya dhaqaalaha qaranka dalka Suudaan qodobada wararka caalamka waxa ugu weyn hay'adda qaramada midoobay ee caruurta ayaa sheegtay in waddankaasi ay ka barakaceen 1 milyan oo caruur ah in ka badan 1 milyan oo caruur ah way ku jiraan 207,000 kun oo ku sugan Darfur ayaa lagu qasbay inay ka cararaan iska horimaadyada Suudaan ayaa lagu sheegay warka ka soo baxay UNICEF laba bilood oo dagaal uu ka socday waddankaas waxa uu keenay baraka in ka badan 1 milyan oo caruur ah halka 330 kalena lagu dilay in ka badan 1900 kalena lagu dhaawacay ayaa lagu faahfaahiyay warka ka soo baxay hay'adda qaramada midoobay ee caruurta wakiilka UNICEF ee Suudaan oo laga soo xigtay war saxaafadeedkan ayaa waxa uu sheegay sida uu uga xun yahay xaaladda baan ee ka taagan waddankaasi ee Suudaan qodobka ayaa u dambeeyay war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray tan iyo kulan dambe inta ka horeysa nabadgelyo